الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يان مير البدافع عالم كجورتان كسر بلادا برنامج كوريدي شيقا وهذا يقال إذن كبير ما دم مقباهية كسر حرمت كل يهم قاردة النيروبي والمقمر والبيقار والباو حسواليش إن كسر دولي كرتان بيش كانوا كلنا في فيسبوك أو أهوي دي شيقا sidoo kale waxaad ku soo diri kartaan weydii sheeqa iyo karsan @gmail.com mar walba waxa su'aalihiina idin ka qabtira sheeqeena weyn qeyr alaha ka siiye sheekh abdul qadir ismaan boode sheekh ku soo dhow barnaamijka ugu hore maxaan ugu dhaafur lahayd walaa hayd sheekh la khair alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walaa اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وانفعنا ثم ما بعد دافرك لنا ما انت وحي مكبرنا إلهي سبحانه وتعالى مؤمنين وحكو أماني كتابك على سبحانه وتعالى مركا لمد الأخوية أن يصاميك سبعية مبين كذا يفعاش وذا يعباش وذا يحكى بدل إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون وربي سبحانه وتعالى مؤمنين تهدار دون السؤال لو تلمامه وعدتك إله سبحانه وتعالى ملكا لحصه وكتاب كيسا يسونا النبي صلى الله عليه وسلم على اللبد الأخوية قلبي يدعي وشلعي ودبعي آيات القرآن كي لابد الأخير إيمان أي أسي يا دنسي إلهنا سبحانه وتعالى تلسارني وحمك كلمة دينا إيا فضيمتنا كبيرنا روح قسط مؤمن وإله سبحانه وتعالى فميسا مرك كتابك على لابد الأخير يا إن أكتسى بينا وكياشو سامينا وكياشو أفعاشي سا إيا أقواشي سا مرشي سنة إيحك بدلو السلام عليكم شيخ linkayga ayaa i dhahay gabar walaalkii uu dhaqabo guriga igala soo gali karto hadii soo gashana saddex dalqad ayaad iga furan tahay hadii ay soo gasho sheekho ma furmaya dalaqa lagu xiray shuruuda malayahay waxa iyo waxa hadii aad sameyso waad iga furan tahay xiblayo ama hebel guriga hadii soo galo waad iga furan tahay حافل هبلها داتك توادي فرنتهاي قولي هدات كبحة وادي فرنتهاي شروط اللي بحري حدي شروط دي اللي بحري أي بعضه وقفك مترا وقولي كبحة أما كي كلام اللي قولي يا مسوق من قولي أو صوغل هذين اللي مفر ما سام وسما فر ما سو وأما سلا علماء يسكو خلافين حالا اعتبارنا يا دراقة شرط اللي بحري مدار بالله اعتبارنا يا ويقول شيء لي جودل أما هنشبات أما يو إنه يحضر نسيه بي ويقول شيء لي بعد العلماء أساس يكون حمبارا يا سلام بيان يوتي بدونه لكن جماهير أهل العلم وحيليه من دلاق الشروط دل بحرين حدي الشر بذين لهلو دلاقي نبيه حق يقول يا أوقود أسيب الفرمسة حاسد جدا شيخ الإسلام ابن تيمية يا ابن الغيب أيها جدا وحيليه دلاقة هدو يوتشي قصد كيس او دلاقة حانا شرد بيوافوه كفر مسا هدانا قصد كدلاقة يوتشي دين ايه لانا البتشيه اما هدو الله يقول ايه او قوديه اما هن شباد او يوتشي دين مكا مفر مسا شرد ياسيوح ونقانا يا معنى باريد بيوالانا يا دلاقة كمر رتنا يا وحاكر رتنا يا كفارة دي بارتا يا كر رتنا يا انا وصبح معلومات سومو اما طبعا مسكين او قوديه أنا قارو حريه كفارة بدأت كرهت المسي أيا كرهت المس وأنا سبع حياة كبار العلماء أي تقريريا وأي دورتين من عثيمين رحمه الله تعالى يبلش كود مركع أي دورتين مركع خلاصة وحين غنى سالين كان لديدين ومقصد كأيوتي هذي حدو يوتي هذي فرين ويوتي هذي يعني مركع أي نبكى أهيدنا ومقصد كأولهانا هيني هدي شرد يقول حق القوبي وفرمسا حدان فرين وشيدين هنشباد يقودين يعني وشيدين وحين غانا صابار إنا كوكا فاربوتو أيال لبا هيا وصدح مع الموضع وصومو على طوال مسكين وقودية والله عالم
asalaamu calaykum sheekh, haddii ninkayga uu dhibsado qaar ka mid ah ehelkayga islamarkaana uu diido inay gurigeyga yimaadaan ama aan ku raaco, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya xiro la-aanta ehelkayga? qaraabo in la xiriiriyo nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh aad buu u dardaarmay. xadiis iyo adilo fara badan ayaa ku sugan, ama qur-aanka ha ahaato ama axaadiista nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh ha ahaato, in qaraabada la xidhiidhiyo. xukunkan khaaska ah ee qaar ka mida uu yiri ninkaagu gurigeyga iga soo gelin, waxay ku xiran tahay sababta uu u diiday inay guriga soo galaan. haddii uu dadkaas uu ku og yahay inay gurigiisa burburinayaan, ama uu ku og yahay macaasi iyo cisyaan uu ku og yahay, ama uu ku og yahay gurigiisa imaanshaha ay u imaanayaan inaanay khayr aanay ugu jirin, xaq buu uleeyahay inuu yahdo kuwaasi guriga igama iman karaan. inaad ku adeecdo oo ku raacdana macsiyo noqon mayso, maxaa yeelay badbaadada guriga ku jira. haddiise yacni qaraabadaasi aanay ahayn dad guriga burburinaya ama ifsaad iyo diin xumo kale lagu tuhmayo, inuu yahdo guriga hayga imanna xaq uma leh oo wax bannaan maaha sharcigu u baneeyey, adigu haddaad ku raacdana waxay noqonaysaa macsiyo. iyo haddii ilaahay ku reen lahay, ilaahay subxaanahu watacaala wixii alle uu jideeyey oo aada khilaaftay. maxaa yeelay ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy wataacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. marka dadkan uu diiday ee sida gaarka uu tilmaamay ee yir guriga hayga soo geli, sababta uu u diiday way ku xiran tahay. labadaa sababood baana loo kala qaadayaa, wallahu aclam. su-aasheedu waxay tahay sheekh, goobaha lagu fadhi diriro iyo baraha bulshada ay ku kulmaan intaba waa lagu caayaa qabiilada, marka dembi intee le-eg ayaa iga soo gaaraya ka qayb qaadashada arrinkaasi? goobaha lagu fadhi ku dirirka ah ama meelaha baraha bulshada ay ku kulanto oo social media iyo waxyaabaha baraha bulshada ay ku kulanto, inta badan looma adeegsado khayr iyo wanaag iyo saban looma adeegsado. waxaa loo adeegsadaa sharka, qabaa'il sacaadaya, haddii ilaahay ku roon yahay dad la ysku dirayo, been abuur, waxyaabo siyaasadu hokicin ah oo mada lagu kicinayo, waxaasoo dhan waa dembi oo ma bannaano. sidaynu horey usoo tilmaamay hadda aayadda aynu akhriyaynin, baa ilaahay wuxuu leeyahy wataacaawanuu cala albirri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. meel ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasiyayo oo qabiil dhan iyo ummad dhan lagu aflagaadeynayo, yacni inaad ka qayb qaadato iyo dembiga ay leedahay adiguna waa dareemi kartaa xajmiga ay leedahay ummad iska dhan bimujarad reer hebel baa saa iyo saa iyo saas caydoodii iyo suluuxoodii la faafinayo, waxaasi wax bannaan maaha. nabigeenuna salawaatullahi wasalaamu calayhi wuu ka diyey casabyada iyo afaar qabiilka iyo waxyaabaha noocaas, laysa minaa man daca ala casabiya, ruuxii casabiya iyo afaar qabiil iyo reer hebel u yeedha laga mid maahabu nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayh. bal wuxuu yihi nabigu ragga ku faanaya awowayaashoodii tegay ee dhintay ku faanaya, ilaahay agtiisa way kaga liitaan xareebaalka ama doolshaanka bahalka loo yaqaan. soo baa liita maaha, waa baa liita jirkiisa meeshii ugu quruxda badneyd oo afkii iyo sankiiba saxaradii uu kula jiraa. qofka qabiilka iyo qashinka iyo fadhikudirirka yaani ku jiraana ee ummad dad dhan aflagaadeynaya tacadiga ku samaynayaana, haddii xariwaalkaas qashinka jiidanaya iyo doolshaanka waayo. asalaamu calaykum sheekh, musalsal aan daawan jiray marka alla dartii baan isaga daayay, haddana ma dayn karo oo waan si iska fiirsadaa sheekh, dembi intee le-eg baa iga soo gaaraya? kow, marka hore casnimadaada iyo go-aan qaadashadaada liidatee go-aankaaga xooji. haddaadba ilaahay subxaanahu watacaala dartii markii hore uga tagtay, go-aankaaga haddaad ku adkaysan lahayd waxaad heli lahayd ajar iyo abaal aada u qiimo badan. nabigeenuna salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy man taraka shay-an lilah cawadahu llahu minhu, yani cawadahu llahu khayran minhu, yacni qofkii ilaahay subxaanahu watacaala dartii uga taga shay uga taga, ilaahay cawadahu llahu, ilaahay wuxuu ugu bedelaa khayran minhu wax ka khayr badan,
salsalaadkii aad daawanaysay wax ka khayr badan oo khayr iyo wanaag iyo buha sano adduun iyo aakhira ay kugu jiraan inaad daawato ayaa kaaga khayr badan, ilaahayna wuu kugu bedelay. Ama noqoshada aad ku noqotay oo marba aad ku noqonayso sidaan hore u soo sheegay waa casiino daro ee waxaad go-aankaaga iyo go-aan qaadashadaada xoojiya ragalnimo u yahay. Haddii qofku uu intuu go-aan qaato wuxuu ilaahay darti uga tagay, haddana ku noqdo, haddana uu kan ka tago, haddana ku noqdo, casiimadiisaan xooganayn. Macnaheeduna waxa weeye ilaahay mar walba toobada wuu aqbalaa, qodaabka toobada uu kuu furan yahay, laakiin toobadaada xooji insha allahu tacaala, go-aankaagana yani go-aan xooji, casiimadaada iyo doorashada go-aan qaadashadaaduna waxoogan ha noqoto insha allahu tacaala. Haddii haweeney ay uur lahayd uurkiina uu ka soo halaabo intuusan gaarin in xilligii uu bani aadan noqon lahaa 4 bilood ka hor uu soo dhaco, salaadii xaalkeedu muxuu noqonaa? Ma waxay la xukun tahay sidii ayadoo umashay ama dhiig qabta, taasoo ah in aan salaad lagu lahayn? Culimadeenna iyo fuqahadeenna islaamku waxay isku khilaafeen suraynta ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha uu suureeyo muddada ay qaadato oo ruuxa yani uurka iyo janiinka ilmaha uurka ku jira qof bini aadana loogu ekaysiyo 20 habeen miyaa, oo 4 bilood miyaa, 18 habeen baa, iyagoo axaadiista nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi fahamka ay ka qaateen nadaryadooda iyo aragtidooda ay ku kala tagtay. Markaan isku soo wadaduubno murtidu waxay noqonaysaa iyo durucda ilmahan soo halaabay ee ka soo dhacay hooyada ka soo dhacay ama gabadha muslimada ka soo dhacay waxaa loo kala qaadayaa 2 xaaladood. Haddii xaalad abuurkiisii astaan iyo xun macaalimihi ay ka muuqdaan oo soo halaabay oo waxaan halaabay lug baa muuqata, gacan baa muuqata, il baa muuqata, qalfoofkii iyo barigii bini aadamko la sameeyey baa muuqda, markaasoo kale wax suurad bini aadan u eg hadday soo halaabaan gabadha dhiigga ka yimi xaaladaa dabadeeda ka yimi waxaa la ictiyaarinayaa inuu yahay damu nifaas ama dhiiggii dhalmada. Saa darteed inta dhiiggaas uu ka soconayo ma soonayso mana tukanayso, ninkeeduna xiriir gobolad la yeelan maayo. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, haddii ilmihii soo halaabay ama soo dhacay amiraha aanu lahayn wax astaan iyo macaalim bini aadan iyo suura bini aadan aanu lahayn, dhiigga ilmaha gadaashiisa yimi waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay damul fasaad, inuu yahay baa la ictibaarinayaa, oo haweenidaasi waxay la xukun noqonaysaa haweenidii almustaxaada dhabar furanku uu ku dhacay, dhiigga salaadiina uga tegi mayso, soonkiina uga tegi mayso, yacni way iska daahirin salaad kasta way u weysaysan wayna tukanaysaa haddii ilmaha uu soo halaabo asagoo suurad bini aadan aan yeelan, oo dhiiggaasi markaa uu yahay waxaa lagu xukunayaa inuu yahay damul fasaad. Qofkii raba inuu waalidkiisa xajka geeyo qasamiyaa inuu aabaha hor geeyo kadibna hooyada geeyo? Ma, waa cagsi. Masaladu waa cagsi. Aabaha iyo hooyada, hooyada horeysa. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey dadka aanu sano falayo ee aan rabo ixsaankayga iyo wanaagaygu inuu gaaro yaa ugu mudan, wuxuu ku yidhi nabigu hooyadaa, haddana yaa ku xiga hooyadaa, haddana yaa ku xiga hooyadaa. Markii afraad baa aabaha la sheega. Haddii xataa lacagta xajka lagu geynaya ay u wada qaybsan weydo oo doorkan aadan wada geyn karin, cidda la horeysiinaya waa hooyada, aabaha maaha. Tayib, marka qasab maaha in aabaha la horeysiiye, qasab waxaa ah hooyada in la horeysiiyo. Taasaa ahaa iyadaa xaqeedu uu ka wanyahay xaqa aabaha. Haddii ay yaraato marka xoolihii iyo takaaliiftii ay ku filnaan weydo inay xaramkii ay wada geyso ama waajibka ay soo wada gutaan, waxaa la horeysiinayaa, hooyadaa la horeysiinayaa insha allah.
asalaamu calaykum sheekh, cunug yar oo 10 bil jiro ayaa ii joogo, naaska wuxuu nacay markuu 5 bil ahaa, ilaa hadda aniga marmar qasab ku siiyo, marka dembi maa iga imaanaa? maadaama qur-aanka sheeg qur-aanka lagu sheegay xawlayni kaamilayni jazaaka allahu khayr. dembi kaaga imaan maayo haddii yani adigu aadan ka goynin. muujinta labada sano muujinayana waajib maaha ee waa sida haboon. saa darteed wax dembiga kaaga imaanaya ma jiro. adigu inaad kula dawaasho oo muxuu ahaa ilmaha aad naaska siiso waa nafci adduuna ku taraysaa. xoogeynta jirkiisa ayay xoojinaysaa. saa darteed marka wax dembiyo kaasoo gaaraya ma jiro. ilaahi subxaanahu watacaala markuu tilmaamay waa lagu tilmaamay dahr dadkii muxuu ahaa haweenaydii ilmaha dhashay inay muujinayso. wuxuu alla subxaanahu watacaala tilmaamay xawlayni kaamilayni liman araada an yutima rodaac. waa ruuxii doonaya la tilmaamay. ruuxii doonaya ayaa la tilmaamay marka waajib maaha. calaykum aamino ibraahim oo joogta jigjiga faalka ay dadku dhigtaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ku ogaano waxa qarsoon ee dembi intee la-eg ayaa iga soo gaaraya. xilliga asxaabadana ma la isticmaali jiray? waa dhowr su-aalood oo isku jira. faalka ay dadku dhigtaan ama bakeri waxaa ka fiiriyo ama dhulka ha xarxariiqo ama dambaska faraha ha geliyo waxa uu ka waramayaa wax qaybiya oo bini aadamka ka maqan oo laga qariyay. ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qul laa yaclamu lgayba ila allah. waxa qaybkii bini aadamka laga qariyay ma oga ilaah mooye cid kale subxaanahu watacaala. bal ambiyadu qaybka waxay ka og yihiin wixii looga sheegay oo keliya ka ogyihi. nabigeena wuxuu leeyahay alla subxaanahu watacaala siduu qur-aanka ku tilmaamay walow kuntu aclam lgayba lastaksartu min alkhayr wama masan yasuu. haddaan qaybka ogaan lahaa iyo waxa ilaahay agtiisa ah khayrkan badsan lahaa wuuba badsadaya xumaanina ima taabateen. tegitaanka aan u tago dembi intee leeg baa iga soo gaadhaya. nabigu wuxuu yidhi man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa muxamedin. diintaada halis ku jirta. qof aaliya ama wax sheegsheega ruuxu u tago rumaysta diintii nebi maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey waa ku kufriyey. waa masale halis. masale kale cibaadadaada saamaynaysaa ka dhalanayso. nebigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi 40 salaadood lagama aqbalo ruuxii intuu faaliyo u tago ama mid wax sheegsheega u taga wax weydiiya oo fasadaqahu yacani markaa u rumeeya warkiisii lam tuqbal lahu 40 salaa. 40 salaadood lagama aqbalo. waqtigii saxaabada ma la isticmaali jiray maya. waqtigii saxaabada oo dad loo tegtegi jiray oo cafwan dad loo tegtegi jiray intaan islaamku aanu imaan waa jireen. saxaabaduna nebiga u sheegeen waxay yidhaahdeen kuhanadu mararka qaarkood bay wax noo sheeg sheegaan markaasaa wixii ay run noqotaa. wuxuu yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh hal kelmadood oo runay samada kasoo dafaanshay adiintu. markaasay qofkii weligooda ahaa ee faaliyaha ama boonaalaha ahaa ee dhulka taagnaa ee shaydaanka xiriirka la lahaa bay u sheegaan 99 ku dhac. wuxuu nebigu yidhi lay soo bishay waxba maaha kuwaas waqti ha iskaga luminina hana u tegina. marka faalka nebi maxamed baa yidhi hana rumaysanina hana boonsanina sheeka xariireed waaye wax jira maha waxaas. waa ku salaamay daadiyahay barnaamijka iyo sheekh boobi. magacaygu waa maxamed macalin oo jooga xamar kadib salaan. waxaan weydiinayaa sheekha su-aal waana sidan: haddii aan waalidkii xuso sida soomaalidu u taqaan oo ah inaan neef gowraco oo aan u sadaqeeyo anoon waqti ku xirayn, ma banaan tahay arrinkaas? mahadsanidiin. ma banaana. waalidka xiriirka aad la yeelanayso adigoo cibaado iyo daaco iyo rabbi inaad ku raali geliso doonaya waxaa lagaga dayanayaa nebi maxamed salawaatu llahi wasalaamu calayhi. saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo jiilkii nebi maxamed uu barbaariyey oo ceelka saafiga uu ka waraabiyey
ma jiro qof hooyadii xus u sameeyey ama aabihii xus u sameeyey oo xoolo u qalay yidhi masaakiintan dhirdinayaay ii kaalaya. waxaase jira oo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay ku dadaali jireen wixii nabi maxamed u tilmaamay ee sadaqa jaariya ay ugu tilmaamay, wax badan oo cunto la cunay iyo neef hal mar la qalay kaaga khayr badan baa jira. haddaad masaajid u dhisto wax ugu darto, iyo haddaad ceel qordo, iyo haddaad yacani haddii ilaahay kuurayo kutub u waqafto, intuba waa sadaqa jaariya. oo inta ay jiraan aasaartooda iyo raadkooda u jiro yacani daa'im u noqonaysa, waalidka ajarkana la hubo, wixii laysku khilaafo ee khilaafba ka taagan yahay intaad aad yacani markaa aada ku wadayso soomaaliya inta badan shibibka iyo axanka iyo waxaa la qalay inay ka hadlaan, laakiin kuma dadaalaan maxaa waalidka anfacay, maxaa u nafci badan, maxaa ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yacani qiimo ka yeelanaya, maxaa laysku haystaa, maxaanse laysku haysan oo culimada dhexdooda aan yacani khilaaf ka taagnayn. waxaan khilaaf ka taagnayn waxa weeye inaad kula dadaasho waxyaabaha sadaqa jaariya ee markaa waalidka qabriga ugu soconaya ee ku anfacaya. assalaamu calaykum sheekh, waxaan ka mid ahay ragga ku shaqaysta websaydyada, mararka qaar waxaan qoraa waana aan doonayo inaan dadka ku soo jiito oo haddii la furo aan dhab ahayn, marka maxaa dambi ah oo arrinkaasi iga soo gaaraya? shaqada websaydyada iyo barahan bulshada ay ku kulanto waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. haddii qofku aqoon ahaan u barto oo disayninka wax la yidhaahdo yacani iyo samaynta websaydada noocaas uu lacag ku qaato way bannaan tahay. ama su-aasha uu saa'ilku keenay ee ah dadka ayaan waxaan u yacani u sameeyaa sawir ama muxuu ahaa ciwaan aan xaqiiqo ahayn oo wax ka jirin, shaygaasi ma bannaana, lacagta lagu qaatana waa xaaraan. waxaa yeele waa been. nabiguna wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu calayh, ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. beentu dadka waxay ku hanuunisaa faajirnimada, faajirnimaduna dadka waxay ku hanuunisaa naarta. bal nabiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi markii la dheelmiyey wuxuu soo maray rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh nin qowlallada la jeexayo, nin baa diltaagan maqas buu ku jeexay. markuu ilaa qadaadka isu geeyo haddana qaybanka dalha kala bilaabay, haddana sanqaroorkuu jeexi ilaa dhinaca kale geeyn. markii la weydiiyey ninka ficilka iyo suurada iyo muuqaalka foosha xumay ku dhacayso, wuxuu nabigu yihi gurigiisuu ka soo bixi jiray been abuur buu samayn jiray, hal been oo u abuurtay baa jihooyinkao dhan loola kala tegi jiray. marka muuqaaladaas yacani beenta ah waxaa la odhanayaa dhacdo naxdin leh oo gabar soomaaliyeed ku dhacday, markaasaa qof walba kilig siinaya. qof kasta oo kilig siiyana waxbaa laga goosanayaa, shilin baa laga goosanayaa, udheer shilin baa laga goosanaya. qofkaani wuxuu dhiil kula jiraa, yani shimbiniga ayuu dhiil kula jiraa oo lacag siinaysa ma bannaan. marka waxaa ku jira dembiga labaad ee ku jira xoolihii dadka oo aada ku cuntay xaqdarro aada ku cuntay, walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaadili. marka iyadana ma bannaana. muqaalada noocaasa waxaan ku sii darayaa inay da'yartu ay ka wansanto kuwa sawirada foosha xun soo dhigaya youtube-ka soo dhigaya, iyo kuwa ciwaanada beenta ah oo quruxda badan intay sameeyaan aan waxba ku hoos jirin dadka la goynaya, ilaahay ha uga baqay subxaana wa tacaala. daawadeena weli waxaanu gudaha ugu jirnaa barnaamijkeena weydiin sheeqa oo haabahayo kale idinkaga imaan jiray uqbaahiyaha kalsan. sheeqo, youtube ayaa muuqaalo soo geliya, kuwaasi oo xiliyada qaar aan soo geliyo muuqaalo ay ka mid yihiin haweenay madaxooda qaawan yahay, kaasi oo lacag fiican ka helo, ma xalaal baa sheeqo lacagtaasi? abaaba sheegay haween madaxoodu qaawan yahay inaad shaarica soo dhigto wax bannaan maaha, yacni waa dembi iyo macsi aada ummadda dhexdeeda ku faafinayso. horena waanu soo tilmaanay ilaahay subxaana wa tacaala, watacaawanuu cala albirri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, oo qawaacid badan oo aasaas shareecada ku leh, yacani markaa aayadda culimmadu ay ka dhambaleen oo ka indilaaqeen. saa darteed
kuma banaana qofkan qaawan inaad soo dhigto banaanka aad soo dhigto isagii sharaftiisii waad ceebaysay. Bulshadii muslimiintana waxaad ku faafinaysaa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo aad ku faafinaysaa, xishoodkoodii iyo xayadoodii baad dhaawacaysaa. Alxayaau shucbatun min aliimaan, inaad lacag ku qaadatana waa xaaraan. Qaabka noocaasoo gabdhaha madaxa qaawanee aada soo dhigayso, inaad qandaraas iyo kimbini intaad ka dhigato aada lacag ku qaadato ma banaano, wax banaan maaha. Jazaakum allahu khayr. Daawadayaal, guntii gunaadadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sheekh, su-aasha ugu dambeyso. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan tukaday aniga oo aan istijo qabin salaadii cishaha ah. Markaa dhammaystay oo ay ka soo wareegatay saacado, ayaan waxaan soo xasuustay in aan qabin istijo. Ee sheekh, ma iga ansaxmaysaa salaadayda? Salaadaasi kama ansixin. Markaad xusuusatayna inaad soo celiso ayaa lagaaga baahan yahay. Markaa uu ruuxu xusuustay inaan istijo qabin, inuu salaadii uu soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay, ina laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdasa, ilaahay ma aqbalo salaada midkiin haddii weysadu ka jabto. Salaad aan dahaaraaan loo dahaaro qaadan oo dahaaro aan lahayn ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi axaadiis badan baa ka sugan laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdasa ayaa ka mid ah. Alla ma aqbalo subxaana wa tacaala salaad ma aqbalo biqayri dahuurin dahaaro la-aan, walaa sadaqatin sadaqana alla ma aqbalo min culuulin sadaqo booli iyo khiyaamo iyo xoolo hanti xaaraan laga sameeyey sadaqaan ka bixinaya cid kaa yeelmayso. Dahaaradu marka waa shardi min shuruudi salaa. Saa darteed waxaa lagama maarmaana ruuxu isagoo istijo qaba inuu weysaysto kadibna dahaaradiisi oo dhammaystiran uu tukado. Haddiise bini aadan baa tahay intaad silmaanto salaadii aada sidaa ku gasho, markaad xusuusatay baad soo celinaysaa. Ama istijo la-aan anigu aan istijoon, salaadaasi ma iga ansaxday ma kama ansaxin. Haweenay uur leh ma furmaysaa? Maxayse ka qabtaa diinta islaamka haddii la furo? Haweenaydu ama uur ha lahaato ama yaanay lahaane ama xaail ha ahaato ama xaamilo ha ahaatee waa furmaysaa. Haddii la furo oo ninku dalaaqi uu ku dhawaaqo way furmi. ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waxay dadku marka isku khaldaan xagga ciddada ayay ku kala duwan yihiin, haweenidaan uurka lahayn iyo ta uurka lehiye. Yacni mid walba waa furmaysaa, ama uur ha lahaato ama yaanay lahaanne waa furmaysaa. Maxaa yeelay qur-aankaaba wuxuu sheegay ciddadii, ciddana goormay timaadaa? Cidda waxay timaadaa bacda dalaaq. Marka dalaaq iyo furiin u dhaca kabacdi baa ciddadu timaadaa. Saa darteed haween uur leh haddii la furo ma furantaa? Sharcigu wuxuu ka qabaa haa waa furantaa haddii la furo oo ninku uu furo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena weydiiye sheekha oo hadahayo kale idinkaga imaada muqbaahiyaha Kalsan uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Mar walba iyo goor walbana waxaa su-aalihiina ku soo diri kartaan bejka aanu ku leenahay Facebook oo ah weydii sheeqa. Sidoo kalena waxaad ku soo diri kartaan weydii sheeqa iyo kalsan at gmail.com. mar walbana waxaa su-aalihiina idinka haqabtira sheekeena ween. Ilaahay ajar iyo xasrad alla soo koobi kara ha ka siiya sheekh Cabdulqaadir Cusmaan sheekh Bobi. Intaa barnaamijkan barnaamijka xigo kulmi doona dhammaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, aad baa umaadsantaan.